run ahaantii Marina Beach State mashruuciisa waa mashruuc aad u ballaaran maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horeeyay wejiga koowaad haddii aan wax idinkaaga sheego wuxuu ku koobnaan doonaa 300 oo guri 172 ka mid ah waxay noqonayaan bilooyin gaagaaban looguna waqlali doono guryo samo 128 waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo krama waxaa ummadda Soomaaliyeed ha ku dayato ganacsatadeedan maanta dhulkeenu wuxuu leeyahay badiyo bari bal hadda dhiyar haddaad jalleecdaan baddaas waxa la wixii idinku jiro dhow inaga baxaya marka dadkana baryaha wax badan baa ku jira anigu da joog baan ahaa maalina kamaan bixin wadankan laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka banaadir arrimaha la xiriira waxyaabaha xumeynaya wejiga dhulka ku yaala xeebaha agtooda sida qaldan loo isticmaalay ama mararka qaar yani dhacdooyin amni darrida xataa la xiriira ay ka dhacaan oo waxaad loo xalili karo hab dawli ahaana lagu xalili karaa qofkaani ganacsi aan ku habboonayn akhlaaqda dhaqanka Soomaalida ama diinta Islaamka toona ma samayn karo soo shati u haysan qofkaan shati loo siiyay business ma samayn karo marka waxaan ka codsanaa maamulka gobolka banaadir iyo inta uu ka shaqeeyo arrimahaas in la xalliyo runtii waxay ka jiraan yani marka in la xalliyo Marina Beach State oo xeebtan ku yaala quruxda badan oo ah mashruuc wadani ah ee Soomaaliya ay maalgelinayso waxaan rajaynaynaa iyagoo ku guuleysanayo hubo inay Marina Beach State 2 3 4 ilaa xeebaha Soomaaliya ay ka wada dhisaan ayaan ugu baaqaynaa kana rajaynaynaa waxaan isleeyahay bilicda magaalada quruxdeeda raaxada iyo shacbigeena inuu helo deegaano u qalma talaabtan marka waa talaab yididiilo leh aad iyo aad oo qalbi wanaag u ah aan soo dhaweynayno ganacsatada Soomaaliyeed ee uu gudoomiyaha u yahay Maxamed Cabdikariin Gabayre iyo Ismaaciil iyo state-kan gabadha madaxda ah Liin dhammaan inta gacan ka geysatay waa uga mahadcelinayaa waa bilow wanaagsan Soomaalidu wax u bilaabaday rabaan mar haddii loo bilaabo ku soconayaan waxaan soo aragnaa waa xumaan haddii loo bilaabo xumaantay wadaaya wanaag haddii loo bilaabo midkaan oo kale waa wadaaya shaqo igama jira taasoo intaan soo joogaan soo arkay marka wanaaga in lagu tartamo insha Allah taala ayaan rajaynayaa kanuna oo noqdo wanaag bilowday ee lagu tartamo waxaa tusaale yar u ah hadda in ganacsigeenu kobcayo maalin walba waxaa dalkeena kusoo kordhaya xafladaha noocaan oo ama barnaamij lagu daafurayo ama lagu qabanayo barnaamij bulshadaan qiimo u shalay waxaan usoo joogay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho oo laga daafuray beerta nabadda oo ah meel loo soo dukaamaysi tago oo lagu kulansiinayo ganacsatada iyo macaamiisha waa runtii muusan jirin waxaa socda barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada oo runtii ama hay'adaha caalamiga ay wadaan ama ganacsatadu ay doorkooda ku leeyihiin